walaalaha iyo kelmadaasi aad u isticmaalaan taasina waa dalkii labaad oo Djibouti iyo dalka saddexaad Turkiga waxay noqonay Turkigu day ma qarsona waxa weeye mowqifkiisa iyo saameynta uu labadaba ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland waxay kulamo kula galeen consultant-ka ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa gudaheeda xisbiga wadani dib bay din u raaci karaan waa lagu soo baahiyay maxaa la yiraahdaa Turkiga consulyadiisa Beijing-keega waxa weeyaan arintaasina deed buuq badan bay laftirkeegu lahayd marka dawladda Soomaaliya saameyntii ay ku yeelanaysay doorashadani already way waxa weeyaan waxay ka cadahay asxaabteedii iyo stakeholders-ka Soomaaliyana asxaabta la'a iyo waxa weeyaan cid kasta oo la shaqeynaysay waxa taas cadeyn weyn kugu ah sida loo bartilmaameedsanayo cid kasta oo Djibouti ama Turkiga ah xidhiidh la yeelato oo xisbiga ama cidda ka baxsan ah ay wadaan xukuumadda imika ee kolonya waxa kale oo taas ku sii raacda mowqifka doorashada cagaha laga jiidayo uu Muuse Biixi uu ku taagan yahay waxaynu ognahay dee saameyn weyn bay dalka Djibouti ku leeyahay doorashooyinka waa cidda go'aamisa cidda meeshaasi iman doonta doorashooyinka ku guuleysanaysa iyo waxaasoo awooda marka la uu arkay Muuse wuxuu ogaaday inuunan meeshani doorasho ka soo socon marka sababtan hadalladan imika uu Cumar inoo sheegay ee bariga hadda uu ka shaaciyay waxa uu og yahay awoodaha uu xisbiga wadani ama waxa weeyaan awoodaha Soomaaliya ay u isticmaalaysay inuu xisbigaasi wadani soo baxo sidaan arrinta horena u sheegay wadani waxa kulley ay Soomaaliya kala shaqeynaysaa uma malaynaya anigu waxa weeyaan ama meeshaba ma taalo inay kala shaqeyso oo keliyata inuu Muuse la bedelo waxay kala shaqeynaysaa waa fikradda gooni goosadka iyo inuuna ictiraaf iman waxay kala shaqeynaysaa MOU-ga sidii loo joojin lahaa waxay kala shaqeynaysaa meelmarinta khaatumi SSC khaatumi State of Somalia iyo maamulka goboleedyada kale ee dhulkaasi ka iman doona intaasay dawladda federaalku haddayna ka arkayn ma soo wadayso overall haddaan soo gabagabeeyo xukuumadaha Soomaaliland ka jira san horo sheegnay da si toos ah ay ula shaqeyn jireen oo qoondadooda iyo mataladoodaba way ku lahaayeen Soomaaliya wadani letterkiisuna maadaama oo isla position-ka inuu soo istaago uu rabo isaga ayaaba lugihiisa ku doonanaya meel kasta oo waxa weeyaan kulmiyo uu kaga horeeyo taasi waa siyaasada dhigaysa waa xaqiiq hadduu Djibouti waxa weeyaan kulmiyo lagu tirin jiray isaga ku doonanaya lugihiisa Djibouti haddii Soomaaliya uu xidhiidh ku lahaa isaga ku doonanaya xidhiidhkiisii Soomaaliya marka waxaasoo dhan baa waxay tilmaamayaan dawladda federaalku inay ciday rabto ay kala shaqeynayso inuu meeshaasi imaado waxaan ku gabagabeyn lahaa imaka waliba ka gaar ahaan reer awdal iyo reer SSC ma wax dhiba ayay ku tahay walaal taa laguma degdegi karo waxaana muuqata dawladda federaalku aragtiyihii ay ka lahayd gooni goosadka in la naas nuujiyo ilaa Soomaaliya ay dhan u dhacayso inay soo gabagabowday ma rabto iyadu kolley dee si iskulamida baynu u simannahay oo ma rabto meel dalka oo baaba'a ma rabto laakiin waxa weeyaan siyaasadii gooni goosad cid kale uu dowladeeyay dawladda federaalka Soomaaliya arrintaas way kasoo gabagabowday wayna ka dhamaatay marka dib weyn inuuna inagu lahayn ayay u badan tahay laakiin siyaasadaheena gaarka ah waxba kama bedelayso dawladda federaalku cidda ay maamulka la kala shaqeynayso imika Soomaaliland cidda ay xilka u keenayso iyo cidda ay la shaqeynayso wuxuu inoola dhigan yahay cidda ay galmudu kala shaqeynayso wax alla wax saameyn inagu leedahay ma jirto haddii dawladdu waafaqsan tahay ama ay heshiisyo la leedahay xisbiga wadani kama dhigna inaynu dadkeenan unionska inay xisbiga wadani taageeraan ama waxa weeyaan ay uga soo dhow yahay dadka kale waayo waxa uu tartamaya waynu ognahay iyo meesha uu imanayo waynu ognahay marka inta aan ku dir lahaa aad iyo aad baad mahadsantiin insha Allah dadka kalena wayno iman doonaan hadduu waynu ku dari doonaa wixii mega gabaaso meel fiican baad tigtay waliba kelmadda u dambaysay ah innagu waa isku system cirro waa laga dhaadheeyay Faisal Waraabaraba arrintii ahayd badan in Ethiopia la siiyo innagu waxaan sheegaynaa sida loo falanqeeyo oo normalka ah oo dawladda dhexe ay statuska dalka ay u farageliso kadibna ugu soo baxdo hoggaan iyada taabacsan halka kaliyan anagu arrintan ka eegaynaa meeshan waxba noo kala soocan iyo waxan dadku ay akhriyaan
aanay waxba ka jirin muhiimada ugu weyn aan space ka u qabtay waa inta iyo xogaha inaynu baahino jira waa in maartay dadka u sheegno kulamada ka dhacay Nairobi oo dawladda federaalka iyo xisbiga ay raa kuwa hadda ka hor London ka dhacay maartay dhaqdhaqaaqa taleefanka ah oo aad u badan inagu xogaha u baan si toos ah u baahineyna marka saas weey title kuna waa positive weey faragelin darajooyinka ma aha si fiican weey go'aaminaysa si fiican baad u dhigteen alaasama tarbiyaha federaalka mise gaboos si fiican baad u dhigteen waxaan rabaa inaan siiyo Ismaaciil samtana waa dhex gelin doona gabadhaan iyo Axmed aad iyo aad Umar aad iyo aad baad u mahadsantahay waa dadkaagu wanaagsan si wanaagsan wad u daadihinaysaan dawladdu waxa weeyaan dadku waa dadkeedii ha ilaawina arintan kama madna tan xawaaladaha tan waxaan ka madnayn diyaaradaha isla maantaba way qayliyeen kooxdi Hargeysa waxay dhahayn diyaaradahan waa in laga saaraa wadanka hadii ku xad gudbeen wadankii loo oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliland waa bayaaba marka waxaan leenahay miyey joojin karaan Ethiopia Airline ama joojin karaan Sheikh Oufan badana marka Ismaaciil ku soo ana waa inay go'aamisa xeerad kasta waa inay isticmaashaa waliba hadii siyaasad ahaan ay arinka ku xalin karto waa arin ku dhiirigelinayno oo waajib dhamaanayna saaran dadku waa dadka nagayo libankan baa hostage ahaan u haysta dadka oo marnaan nacayb ku beeraya oo leh saaq baa laydiin nacab yahay marna Ingiriis uu abtirinaya marna Oromo la aadaya marka dadku waa dadka nagayo marka waxa weeyaan dawladdu inay waxa weeyaan xeerad walba ay isticmaasho oo doorashooyinka waxa weeyaan dadka wanaagsan oo la shaqeyn karo qarankooda la shaqeynayo inay maal galiso oo ay soo dhisto waa arrin runtii aad u wanaagsan oo soo dhaweyn mudan marka arrinkaasi waa arrin runtii toobigu u baahan la soo celiyo oo laga hadlo xeerad walba iyo animeenis necessary in lagaga furfuro dadka kan markaan go'an go'sadka khaaynimada shalay ee dalkooda khaaymeen ay wax u soo barteen wayba ka tageen oo waxay gaareen inay go'an go'sad noqdaan waxa weeyaan dhiga muslimka banaystaan ugu dambeyntii maamulki yaraa aw haddana si kala khaaymo qayb Itoobiyaan ka iibin oo yiraahdo boo gaaray marka taam isab waqtigoodu uu dhamaaday runtii waqtigoodu uu soo dhamaaday marka sanad baa ka soo wareegay markii runtii dharbaxa kulul iyo dabarjab guldarro military ay kaga dhacday goojacde sanad baa ka soo wareegay 2020 bay tahay waa runtii maalin taariikhiya runtii waxa weeyaan waa hambalyo waxa weeyaan maanta iyo arin aad u wanaagsan waa tan kale tooda dawladdu talaabooyinkan ay qaadayso guushaas bay daba taagan tahay maxay leeyahay waxaan ognahay historically waxaan ku meel gaarka ka baxnay oo dawlad federaal la aqoonsan yahay noqonay 2012 markii Xasan Sheekh Maxamuud Tareemkii soo la doortay hay'adda Soomaaliya waxa laga maamuli jiray qaramada gacanta ugu jirtay Nairobi iyo uu jirtay ilaa waqtigii taamkii farmaajo ugu dambeeyay la soo wareejiyay wixii ka dambeeyay Soomaaliland muqaddadeed iyo social contract waxa way sheegay jirtay ugu dambeeyay la siiyay soo gaad markii dawladda Soomaaliya hadda markaa baawr position wanaagsan bay joogtaa runtii halganka reer oodal iyo reer ICC baana guushaas base ku ah runtii ma garanaysaa marka hadda in ugu dambeyntii shirkadihii iyo digniinaha loo diro waa arin mar hore in la qaaday ee ugu dambeyntii hadda dadka ka shaqo waajibkooda gutay aan bogaadinayno oo dhiirigelinayno tan kale to shirkadaha waxa weeyaan dowlimaadka maamulkan musabbi hoggaamiyuhu wuxuu ka qaadi karaa marka shirkaduhu waxa weeyaan dayuraduhu waxa ogtihiin shirkadaha dayuraduhu taa ashuuran sabay ku jiraan dunida marka waxa weeyaan hadii dawladda Soomaaliya ay tirado ma sameyn kartaan riski ma gali karaan oo badqabka dayuradahooda iyo badqabka rakaabka ay sidaan bay u baqanayaan canshuuran sabay ku jiraan oo ogtiin maanta adduunyada shuruuc baa ka jirta oo qofku gaari haduu wato canshuuran si uu galiyo waxa weeyaan waa inuu shuruucda wadooyinka u dhowro hadii kale waxa weeyaan hadda wixii kiimaad asan mas'uuliyadda qaadaya marka shirkadaha dayuraduhu waxa sii leysinka ay ku shaqeynayaan oo ay insurance-ga adduunyada ay ka gelinayaan waa ogolaashaha Soomaaliya iyo waxa weeyaan sharciga Soomaaliya maxay la dad gaari soo iibsato aadna waraaqadiis ku dhameystirna cidna kama canshuureyso marka waxa kani waa boor isku qarin mooyaan waxay ka bedeli karaan ma jirto marka walaalayaal arrinkaas uu sidoo ahaaday waxa weeyaan marka waxa weeyaan
كاميسا بوختي ومدعي هنتي ومدى افضل كوكوسي هي سنين ام بي مرن هابينين ام بي مرن كابيردة لا ديان ويل هاي ولدين ابي هاي مرن انجلس واترين وصولا ما ديالا هاي وانا رجينا يا داتكو انا ايجا نفتكو انتي براروان اي وحويان اي السوق من قبل دور ما كان كحوي يدرن ديران عاد يعاد باهنتي عن بقاعدين هنا ودمانت هنا واجب نقول تحي وحول بين وقع طبعا إن كسر في فرن دكتور يفضل كويسان أنت سبعة كذا بحلها قد ما سنتين بس من ودي وبي هاي قف كورا فينا دب كده جيسن كرا مر مرنا ركاب بان كل زمان كرا أنتي زين دافتي أنتي ندب كاتمي أدوه حلو وين حسبك وداني يوم مارت كلامه دولة فدرال كا باي تليفون باي مارت أنا لايف إن كينيا كلما كان داعي بشرة إنجليز كلما هاد كور داعي بشرة وهاجرة حريدو تليفونا وهاجرة إن هذا الكبير مينستر كا وإذا قلبتي سودات كسياسيين تدبلوماسية أعرف إنه إني يقلبتي وتسير قحان وأي شرحان محب برايم مينستر كوكودي ماشان طرش على كده عيسى إنن كنا واتيكي دونا إسبدل دور إرايو هو وين بيوري بوتابتي مركي وحلقة ويتي ماشاس محو كودي وحن ربنا إنا أنا أصرف نو سياسيين تو هذا الكونسبت كي شجعان وحال ربعتك إن أنت ميرهن شو جا إن أمضى أفس الرأو وشرحنا وشل إنه بيعمله فهمسينه إن إسلامان تبع هذا الكي وحكة شو جابي عرا هذا القرآن نقدر نشر حرسي حالينا حقت هلك وين قطع بني إسبيس عن الكوغبطي إن إسلامان تبع قليل شجعان تو أكو يعين من كل ونشر ودن هل جاي كتيران هل جاي كتيران نكال الله ليا نكال الله شقين ليا وعرو ما هرسي هبلونا ما وانك مشرحة إن سيد أكل مسبحي هذا لو كيوري عمر أولي ب عمر أولي بوقت بس أنا سأقول درسه هذا قصة حاد ويا أنت اللي قلت شو إن رئيس الوزراء وهذا لي فسرات دي حال هالكر إنه كبح لفت جاني أنا قف خطيبة حضنا حق ما أي لقى في العليب في غض يعني وعكوت صيصة إن إريجا جا حطت كوين خلاف السرعة وهذا لذا ما ضعت كوه هذا شو إن فسرات ونعكسين ده تكم عنها ل سيف على وجود الشمو إلا وحكو هذا الموقت هاي وحلا يراه هذا دو دوب بيكو هذا الموقت هاي بلاحظوا بخيل سيف صافو أض كسر هذي يا وابا يمين إنه وشرح إنه وصافنا مرك إنا قلبت إن حلاي جنتال كسي إنا جب حصري حرسي مالها مية صوت جلابان سيري كل ماشون ولا صور الجلاب هذا حلاي شيء يحقوه وين حتى تبوت وين كهل كان حلا بين بشرة مرك إن وهذا عظي إنه مصبي حنا كشة جاي آلاف وين يقرلوج ويرى إن من كدر إن هو أنت يفقشته مين وماش هو ديبنا وحكى له جمتش هذا وحقي هاي إن نكاسيو الله يسلس مني دولة ده حاس سوماليا وهلكا وحكت شيران هذا هدوم عن سياسة بدل لفت جيتو ده تلفت الواحد حالات صابتو عن إن كان يسوي البواسم يو ماشة وان ممكن وين ممكن رواين ماشة وحلوكتهن إنه ويجي من محمود حاشي ولا يري برسيها برش على عضلة وبحره الله ينسي هلك محمد حاشي سنح وضع أر يروتها برس إنها أدنك عليه وإحنا للريح مركا إنه ميلك كله وين أديك سدو ولما بدنا غارك هري كره لما شو غارك ما هيان ده أنا وحنا أركب باص في سايد هدنا هنا وفليو أهداف تدور تصوم عليه إنه فليو تاس رايت مهمة أقوى إني ماشي اللي قلي هي وانتها وحكوا الدولة الفدرال كان مهم وقطب كان أقوى هاي أوذل يأسس سيب على قشرك يعني هرجيس لفتيه إن مارتي مربع ميق سالو سيبو ودولته كده حديقته أو كل مية يوضني يصدق دنيا المدركة لكن إسير ده يلفتيه ماشان ده يسكو جمي يسكو بابي يا إن دولته مرة مش صار ماشوا قصارت تلفتيه وحالات سياسات ودولته نلتمي وأكون بقاعدين يا برايم مستركي دولته سوا سود وهذا مرة بينا كده هذا حال هذا وحر بينا سينا كي سكري هداي سوا بحي ها سكري بسم الله الرحمن الرحيم عيد والبو مقع سمالنا استعماشا يو قلبك دورشا سمالنا يودني ورسارو كصوف في كضي مركا قلبك وادان كبهر مرو ان ارنتا ان ارتا بشي بشي لواد لحدي دي لواكون لواتين صدح مركي اساسي خاتمو ما هو مركا قد واقع دي لاسعانو مركا سي وحب العواتي دوفانتي يدونتي إن ماشاء عيدة أكود دبال خسعني سي قون قوصتك معان انتا مركي مامولك اللغة دواقع سومال لان منطقانا مركي اللغة دواقع مامولك إساس خاتمو ماشاء مقالة لاسعانو تدك ديانكو مامولك دواقين
maalintaas doontii gongos maalintaas digtay ilaa maalinta wixii ka dambeysay musabbiixii wuxuu tigay Jabuuti Soomaaliya la kulmay waa ka cararay Ethiopia u galay heshiis buu sayxay waa soo orday marka maalintaas wixii dowladii Soomaaliya la kulmay khalad weey sports Soomaaliya ku yaala madaxda dowladda federaalka la kulmay haa madaxda dowladda federaalka ka wadaa saas ula jeeda saad isku direen ba labadaas dowladooda Soomaaliya iyo Djibouti ba waxay rabeen qaab maslaxad iyo madax salaax iyo nimanku waa hal maslaxo hal madax halo salaax bay aaminsanaayeen laakiin markii la arkay inuu yahay ninkan nin aan mataqaana khatar ku ah deegaanada Soomaalida ay degan tahay oo dhan shanta Soomaali inuu khatar ku yahay markii la ogaaday waxa noqotay in gacan bir ah la isaga qabto marka hadda wixii hadda waxyaaba hadda soo baxay oo arimaha ah xawaaladaha iyo imtixaan diyaaradaha waa wax iska yar laakiin sida dhabta ah markii la nafsi dhab ah markii loo wajaho oo soo socda oo soo socotaan filay qodobo adag in laga qaadi doono marka qodobada adag markii laga qaado hadda waxaan filay hadda waxba waxaan hadda waa iska furfurustay laakiin se in wuxuu xalad ogaataan dawladda federaalku nabada iyo xasiloonida maxaa la yiraahdaayay waa mashquul ayaa wadi soo noqonay Umar baa ma sii galeysid waa sax wafti baa caawa tagay maanta tagay SSC marka halkaana xogaa noo guud mar arima waa weyn baa soo tartaray waa ruta baynaan si galama bijicli kolkolbi wax gisiban gaaray laakiin ma sii galayo waa ruta waxa weeyaan horta waxaan ka bilaabay tan xawaaladaha tan xawaaladaha horeyna waxaan sheegay horta dawladda federaalka waa ku bogaadinayna arkaas mid kalena ku celiyay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay ku adag tahay siiba shirkadda dahabshiil waa shirkad waxay gashay duruugo ay qaranka ka gashay ummadda Soomaaliyeed ka gashay markii la saanood la garaacay inay maalgelin xooga oo toos biblig la soo joogsatay si loogu xoojiyo garaac ciidanka lagu sii wado iyo hubka lagu garaacay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada u dagaalamaysay marka ummadda Soomaaliyeed midnimadan ha sheegan haday run ka tahay aan waxaan ku bogaadinayaa ee waajib nagu ah dawladdu waajibkeegii ay ka habsaay xilli dambe soo dhacay laakiin hasa way sabaysay inay ummadda Soomaaliyeed boycott shirkadda ku sameeyaan boycott inay ku sameeyaan shirkada kale oo bedelay way jiraan wanaagkii dad soo galay oo iyagu difaacaya shirkadda leh shaqaale badan oo Soomaaliyeed ba ka shaqeeya gobolada Soomaaliyeed adeeg bay bixisaa shirkada bedelay way jiraan oo Soomaalinimada ku qanacsan oo duruubo ka gelin ummadda Soomaaliyeed marka shirkadaha wadanada adduunka ba shirkadihii naasiga la shaqeyn jiro kale ganaax weyn baa la saaray qaarkood waa la baabiyey qaarkood dowladaha la wareegay marka in la ganaaxo in la boycott lagu sameeyo Soomaalidu dhaqaale ahaan ay boycott ku sameeyso waa waajib wixii kalena ay tusaale u noqoto halka hadan kusoo dhaafo wax arrimaha shirkadaha arrinkan maxay ahaydee ku yaalla taliitarka dusha ee faragelinta ay dawladda federaalku ku sameyn karto doorashooyinka nidaamka gudigoodka horta waan hambalyeynayaa kaas qodobka mid kaliya ba ku diidanahay arrinkii ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo waxa ku diidanahay inuu ku sasabo beesha istaa wixii midnimada ogol si ay midnimada u soo raacaan awdal baan raacinaynaa oo had iyo jeer dhibta u weyna damacan gudigoodka beeshan waxa geliyay waa beel had iyo jeer raadinaysa wax beel Soomaaliyeed shi wax ka weyn hadii ay dareemay helaan fikir iska fikir bay qabaan dhaxal ingiriis oo wax beel dhaafsan hadii ay jareen ku doonayaan saamiga Soomaaliyeed imikadaas loo joogo federaalka iyo gooni goosna ayay beel kasta oo Soomaaliyeed ay mitlaad kaga bedeli oo lagu sameeyay nasnuujin iyo sid bursi gaar marka horta waxa weeyaan Soomaaliyeen inta la isku sheego beeshana ay ogolaato in ay beel Soomaaliyeed tahay beel Soomaaliyeed oo beelaha lamida oo wixii saami qaybsiga wixii soo beel ku soo hagaaga uu hay xaq u leedahay wixii ka badana cidii marka hore hadda loo duufay haday wadcigu keenay in maad aragtay laga tanaasulo haday faragelin dawladda shisheeye ay keentay in maad aragtay lixdankiiba sidii wax lagu qabsaday badbaadiba ay fikirka wali haysi qabaan annagu inaannu qoysguna rabnaa gobolka amba beeshi kaliya tii lagu sasabayna ahaan mayno reesi si wan ku hambalyeynayaa si wuxuu halka ugala baxeen oon dib looga hadleen xuduudo ingiriisiyeeyey
SSC way soo dhaweysay maamulka Awdur Rashid waan hambalyeynayaa goor hore inay yimaadaan baahid maantana waxa lagu soo simay casuumada aan xuski guushi taariikheed ee ciidanka SSC oo ku jibiyay ciidamadii gunugwasadka waa maalin weyn waan ku hambalyeynayaa waxyaal waaweyn inay hawlo badan inay halka iskala heshiis laga sameeyo waa ku rajo weynahay ku sii fiirsina dhexgali maayo waan ku salaamayaa Umar waa أبي على سنة تريه قبصة مدى الصوماليات مدى السلامية صوتة تاي حسبي هورا سيلان يو يحسبي هورا أدو بوضاهي ريالة ماشا كتيرا نمان كهذا ماشا كتيرا ونمان كهذا مركا لو فيريو بروسيسي دي لصوم مرا يكدو كحوغال نمادا يحالدها مرحالدها دبتا يا صوماليات وكيغو حوغال سيين وينا كدبع سيين وعلي عري وينا كدبع سيين مركا لا يهي دي ما هلينا قولا دي ودني دوسكا كدرا يو يعني الصومالي أجرين لكن أتي يعني ويكحوا جالسين وينك حقيق سين مثل لو يما الحريم عن نوع عاسي وكلا حد مو دايني مور أبين كي هنا ديار ويهنا أرنت هنا ران أولعظو مرك لقى يقو والله أوران كلا يواح بوس ديفوي هذا يك صباحا لكن أرنت عن تاجني وواح ست دب وشرت مشكلة دب أباهم ويه إن لو حليو أيك بس ما هني مرحلة الجود والصومالي لو حب هن تاين لقى دايو waxyaha aan iska laab qaboojinta wala yiraado waa iska fiican ay iska duuli doonaan oo xaalad dhaba wadanka ka jirta dadkan isma ogala politically iyo socially iyo maxal yiraado wax kasta Soomaali still isma aamin trustiga meesha ma yaal waxa baan tahay reconciliation dhaba iyo process sax ah transparency in la mariyo oo siyaasadu inta badan ka yartahay in Soomaali la isku keeno waxaan arkayaa inaysa hadda dadka Soomaali markasta talaabo qabtii ku xaa siyaasadu chance ku helaan ay markasta door bidaan efficient kan oo benefit kood ku jiro iyo mushkilada lagu jiro marka أنا وحنا أركي يا، بقول حنا ويجتة، أنا هو بحنا ملاين يا، إني برجعت هذا إسمه إني أقول هذا حتى تلاها حسب لي تلاها يانا وا، بس كان بينك قريب كتها إن ما جاي حول السكوب هي ولا سفوق هي واحد وا وكل كلا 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 شيء شر شعبك كميتة، مركب هو ملاين يا إني. وااا وحكي درس تا هذا الك رئيس الوزراء محوك دقيه. رئيس الوزراء هاد الموقت أنا وحنا أركي إنه سك عشقة، إيش اسمه يبغى إنه عشق سنتا إرو، عشق بنا أركي إنه. وما أركي حتى حق دبنا إنه كهيو وما ملاينا يو ما أنا ملاينا يو مركي إنت تصدر الله إياه إنه وحوين كبدل يسوع إنك استان أنا وعمل سنة هيبة مركي الله إياه حتى هدي عتك الأهل ودي مالها عدد قصوى ضحية يصير هاد اللي ها لكن كجاب صلوا برا كده عشق دو بالقش يبقى كتير على فكرة ده بالقلب عشق دو لا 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 سو فرجلين وقول ما يصير مركّك جامي. حتى فرجلين تبغى حال رواي إنه يفرق تسامين سامي سو موقتها يو مرحلة رفتها حكبة دش. لقيا أنا وحنا كولا حتى هدي حوجا ما خلا يكسر بودان أنا وحنا أمس سنة هي برت إذا أنا وفديه إن لقى جوري سنة يكبة إن ما كان يروي تري صوت التاي ولا قعد بذي مركلوفيري مالها عاد بهن تقد عيسو ما تشورت تبى لقيا مالها أنت بدن كولا أنا بريج هستان أنت بدن. كم مدة كويدية